السلام عليكم. على سؤال هذا الوضع انقسم منه هنا عذر دار قسم منه هنا فعلي جري قسم منه ضد كاس وعلينا انت دمتي انت دعوانتي عن رانو تاريخ حنبي هاي وهي دعي ان وواحد صمر لي كنت يوحي حلقة سكدة عي قوي كدوش ماهين وح قبيل قصلي سنة ماهين وهي هيد سيستم دولي أو مركز جري السلام عليكم. على سؤال هذا دمان مدى الصوماليات لغم سؤال دون دعالي في التوبتان على برنامج حساسي ينكاد لنا دوت كساتر الوقوية يا رنتي يودن بيسي في المعاش كحالي وانا عاوق هذا ديك دونا سؤال هذا مكا وحلو بحي قروس danka bari galbeedka aad loo salaamaysaa ha sheer garee u gaarsiiyay ruqoy oo dhan gaarsiiyay meel xidina dadada ku joogan een chapter madawgu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno macnaheedu waxay tahay dibkaas ka dhacay ruqoyi inaan xuduudaa aan ka sameyno danka bari galbeedka salaamay ku tahay inaan xuduudaa ka sameyno inaan faali gelin ka sameyno dadkaas waalayna انتي دمتي انتي داوانتي ان ركعودكي ساد مقليسين ان كوبلا هرت السلام عليكم والسلامتي هين دمان ود الصوماليات ملك سودونا دالده كجوكتان كوسو دوادا امبارود اوف ذا ويرلد يا برنامج كعاوا او دارن هذا الكيو دمبيه كسو ييراي مدحوينا امد الصوماليات مدان محمد عبد الله فرماجو سو او كهليمر حفلدا ayaa wuxuu sheegay inuu raaligelin buuxda uu siinayo ummadii rawooqooyi ee dhibaatooyinka ka soo gaadhay dawladdii hore ee Siyaad Barre isagoona kala saari ummada uu raaligelinta uu siinayo wuxuu si duuduuba u sheegay inuu raaligelin buuxda u dirayo una ka codsanayo cafis inay siiyaan ummada rawooqooyi marka hadda su'aashii suugiinta madan waxa tahay wuqooyi maaha hal magaalo maaha hal xaafadna maaha hal beelna ma degana gobolada wuqooyi gobolada wuqooyi waxa degan beelo fara badan baa degan sida Soomaaliya koonfureed baa ma gobolada koonfureed baa u degan yihiin beelo fara badan u degan yihiin deeskama oran qoran hadii maanta Muqdisho wax ka dhaceen reer koonfureed oo dhan baan waxa ku dhaceen ama oran qor waa ina la baara meeshii ay wax ka taageen cidii macni aad ka hadlaysaa waa ina toos u sheegtaa hadii Puntland wax ka dhacay oo Puntland baa loo diraya la yiraahdo waxaas haddii Jubbaland ay ka dhacaan Jubbaland la sheegaa haddii Muqdisho ka dhacdo waa Muqdisho la sheegaa laakiin tan maanta farmaasho ka hadlay oo leeyahay waxa siinayna raaligelin baan ka dalbanaynaa cafis iyo cafis raaligelin baan siinayna cafis baan ka dalbanaynaa ma aha wax qabta dadka wada degan gobolada Waqooyi waxa laga yaabaa dadka qaarkood inay siyaabo kala duwan u yaqaanaan gobolada Waqooyi oo ama magaalo ay ka yaqaanaan ama hal xaafad ka yaqaanaan laakiin gobolada Waqooyi ballaaran yihiin xilligii dawladdii Soomaaliyeedna ee deela aqoonsanaa goboladii ka jiray Waqooyi waxa ay shan gobol ee shanta gobolada dushas kama saarna madaxweyne Farmaajo hadii uu raaligelintiisa ula jeeday dacdooyinkii ka dhacay magaalooyinka Hargeysa Burco waxa ay ahayd inuu si toos ah u raaligeliyo beesha Isaaq ee dhulka degan isagoona magaca isticmaalay gobolada Waqooyi kus magaca gobolada Waqooyi waxa wada leh dhammaan beelaha degan Waqooyiga mataqaana dhammaan dadka Waqooyi kasoo jeeda ayaa leh magaca Waqooyi isticmaal oo reer Waqooyi la yiraahdo laakiin reer Waqooyi waa beelo Soomaaliyeed oo kala duwan weeyo nimba deegaankiisa uu leeyahay laakiin Waqooyi ku asaysan dawladdii Soomaaliyeed cid ka tirsanaysa oo leh waxa dhibaato noo geystay ma jirto aan ka ahayn beesha Isaaq marka beesha Isaaq uu joogaa uu yahay waliba jeegaanta maanta uu joogaa uu yahay Muuse Shaani hadii raaligelin aad siinayso Farmaajo sideeda ugu soo hagaaji call box u soo dir Hargeysa ugu baaq laakiin magaca gobolada Waqooyi waxaas lagaama dhageysanayaa yar madaxweynaha ummada Soomaaliyeed baa tahay gif ina ummada Soomaaliyeed kula kacdo ma rabno waan soo dhaweyneynaa khalad dacdooyin xanuun badan baa ka dhacay Hargeysa dad tolka ayaa ku nool dad umma Soomaaliyeed baa ku nool wixii dhibaato ka soo gaaray
dowladii Soomaaliyeed waanu ma taqaanaa ee aad raaligelinta ka bixinayso haddaad raaligelinta nooca waday aad baa u soo dhoweyneynaa dadkii ku dhintay gacanta ka xaq daranay dishay ee shacabka ahaa ee waxaan leenahay samri imaan la siiyo laakiinta aan diidanahay marnaba aadna lagaa yeeli doonin qof kalen laga yeeli doonin ama madaxweyne hadda jooga ahaado ama ku mustaqbalka iman doona ahaado aana marnaba laga dhegaysanaynin waa in gobollada waqooyi duuduub wixii ka dhacay laysku duuduubaa adan meeshan waa la xisaabtamayaa haddii raaligelinta aad waad siinayso gobollada waqooyi ninka maanta horjoogaa kaa jeegaanta ka ee musashaani oo shirka u dambeysay addii sabo ku wada yeelateen waa inuu raaligelin buuxa ka bixiyay beeshii snm beeshay saaq oo snm jabhadda lahayd xasuuqii ay ka geysteen dhulka gobollada waqooyi haddii dembiyo dagaal oo dhacay 1980-yadii iyo 90-yadii laga hadlayo marnaba dadkii kale ee gobollada ee kasoo jeeda beelaha kale ee harti lahaa oo dhulhantiya warsangeli ama gadibursi lahaa ay u geysteen jabhaddii snm iyo ciidamadii etoobiya ay ka geysteen ay u geysteen xasuuqa defataatiir ma noqonayaan haddii laga wada hadlayo oo dagaaladii dhacay iyo dadkii wax soo kala gaareen laga wada hadlayo lascaafinayo falilla alxamdu waan soo dhoweyneynaa laakiin in dadkii muuse biixi oo iminka madaxweyne sheegta wuxuu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay la og yahay dembiyada dagaal gacanta ku galay 1700 oo qof bay ayay hal mar ku laayeen dila hal maalin 4-7 saacadood gudahood bu 1400 oo qof ilaa 1700 oo qof ku dilay muuse biixi waa dhacdo qoran fiyooyadii baa lahayaa way taariikhaysan tahay marka inta nin dhintay oo iyo dad dhintay dembiyaday galeen laga hadlayo dadka hadda taagan baa ka horeysa in laysla xisaabtamo marka nin ka meeraysanaya midowga ummadda soomaaliyeed inay isku timaado nin isaga dantiisa ka dhex arkin nin ka baqanaya in maxkamad adduun la geeyo oo maxkamada dembiyada dagaalka muuse biixi waxa u ballansan maxkamadda dembiyada dagaalka ilaa ay dadkii mataqaanaa xasuuqay ay cafiyaan dee laakiin aniga waxba layga dilay soomaaliyan ka go-aya waxaas abtu way soo dhammaatay hawshaas way isla soo dhammaatay nin soomaaliya o dhan baa islaysay dadkii muqdisho ku dhintay wixii dagaaladii sugay ka dambeeyey waa la ogaa dadkii dowladdii soomaaliyeed puntland ku laysay ku xasuuqday baraagaha loo mataqaanaa cid kasta oo kasoo horjeysata systemkii xilligaa jiray iyadoonan qabiilna ahayn cid gaaran ahayn laakiin systemkii xilligaa jiray ee diktatoorka ahaa cid kasta oo ka hor timaada cagtu marinay ilaase maara qabiilka doonto hadaa kasoo jeedo wayna waxaan dadkii ugu horreeyey ee waxyaalada kusoo gaadhnay waxa ahayeen beesha majeerteen bay ahaayeen oo baraagaha loo sumeeyey marka haddii systemkii laga dalbanayo dee dowladdii soomaaliyeed ee xilligaas way tegtay waa lagu kala tegay hadday dad gaari soomaalida si ka daran loo wada gumaaday oo gumaad xuna ku dhacay dee taasna waa laisugu iman doonaa haddii ay snm gardarnayd oo intay dowladdii soomaaliyeed dumisay haddana dad shacaba oo aan waxba gelabsan oo guryahoogii fadhiya ay duhur cad intay soo gasha ay 1700 oo qof ku dishay dee garnaqsi baa loo baahanya inaan la sameeyo laakiin lagaa yeeli maayo madaxweyne farmaajo lagaa yeeli maayo intaad soo fadhiisato inaad tidhaahdo gobollada waqooyi baa raali gelinaya gobollada waqooyi aad raali gelinayso iyagii baa ishaysta iyagii baa mataqaanaa ayaa dad kale laayay intaan dowladdii ka dambeysay waxay dowladdii soomaaliya geystay wixii ka dambeeyey baa ka badan wixii ka hor dhintay intii dowladdii soomaaliya jirtay intii dadka soo kala gaadhay xasuuqii ugu dambeeyey ka shaale ee cid kasta xasuusato ee dadka maalin kasta lagu dilo mataqaanaa inta jidgooyooyin loo dhigto dadka guryahooga lagala baxo cadaadiska iyo cabuuriska ka jira intaa farmaajo intaadaad ka hadli lahayd gobollada waqooyi oran lahayd nin kastooba dhulkaaga intaada bismilayso dadka u sheegi lahayd de adeer kaa yeelmayn inaad tidhaahdo gobollada waqooyi baa raaligelinana raaligelinkaaga ka baxna gobollada waqooyi dowlad soomaaliyeedna waxba kama tirsanayaan dowladda soomaaliyeedna iyagay ku taagnayd maantana diyaar bay u yihiin inay mataqaanaa dowladdii soomaaliyeed meeshoodii ay kasii anba qaadaan kasii wadaan laakiin lagaa yeeli maayo inaad tidhaahdo dad gaaraan ku raali gelinayaa oo iyagiba dadka weliba maanta jooga oo noolnool ay yihiin dadkii xasuuqyadii gobollada waqooyi ka qayb qaatay iyagoo ciidamo etoobiyaan u soo kaxaystay oo duhur cad dadka ku laayay meeshaas haddana intaad tidhaahdo soomaali baan isu keenayaa intaad leedahay dadkaa sii kale kaxayn
maalin kasta oo hadasho taageero badan baad ku sii luminaysaa. Waanaad ka fiirsataa maadaama madaxweynaha Soomaaliyeed tahay kan cabanaya iyo kan laga cabanayo iyo ka caban doonaba adaa madaxweynaha. Marka intaas leedahay dad gaar raali geli, waxyaabo badan baa waqooyin ka dhacay isku soo fafaq baan ku leenahay farmaajo. Dad badan baa lagu dilay Soomaalinimadooda lagu dilay, maxaa dowladdii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed hoos joogteen baa dad badan lagu dilay. Haddaanad waxba kala soconin, adeer waa lagu soo gudbinayaa, howlihii dhan waa lagu hayaa. Laakiin anagu kaa dhegaysan mayno inaad tiraahdo gobollada waqooyi baan raaligelin iyo cafi siinaya. Gobollada waqooyi dushaas kama saarna, beelo fara badan baa dega. Shan gobol buu ahaa, inta beesha ay saaqa digto waa la yaqaanaa. Waliba beesha isaaq badankeeduna maanta mid ma rabaan kala go iyo wax la yidhaahdo, wayna fahmeen in sheekadan isku siray oy in yaroo jeegaana oo rabta inay dadka dhan gadato, dhulka gadato, wax kasta xaraashta rabto ay ka soo dhex baxday. Gobollada waqooyi saad u malaysa maaha. Waanu kaaga digaynaa inaad mataqaanaa howlahaasoo kale mar dambe ka hadasho. Haddaad raaligelin buuxda aad siinaysa dan waxaad rabnaa inaad siiso magacooga sheeg, dadka aad siinayso magacooga ku sheeg, kaas anuu raaligeli kaama rabo. Dowladda Soomaaliyeedna waxba kama tirsanayo. Dowladda Soomaaliyeed kamid baan ahaa dadkii dadtood lagu laayay baan ahaa, ilaa maxaa Soomaali dowladdeeda u wadeen oo Soomaali u noqoteen oo Xabashi u soo raaci weydeen, dadkii lagu laayay kamid ahayn. Marka anaga saa ugu dhimanay oo u dulqaadanay, haddana ninkii Xabashi isagoo wata dadka wax suuqay inaad tiraahdo raaligelin baa siinayaa, oo weliba gobolladii waqooyi oo dhan baa nagu siinaya ma soconayso. Bal dadka aanan la soconin khudbada farmaajo aan ka hadlayno aan u daarno oo hay dhegaystaan wax yar si fiican u dhegaysta. Iduu raali gelin ayaa iska rabaa garowsha loo baahan yahay, maa u dhacay laisla cafiyo sax waxa la wixii chapter madowgu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka sameyno. Adeer dhibtu kama dhicin waqooyi aan ka saxno mar kale farmaajoon ka saxno. Dhibtu kama dhicin waqooyi. Waqooyi wax la yidhaaha ma jirin Soomaaliya, waddanka Soomaaliyu ahaa. Dhibtu wuxuu ka dhacay dhul ka mid a dhulkii Soomaaliyeed oo Puntland lahaa, oo Hargeysa lahaa, oo Burca lahaa. Dhul aana dhibi ka dhicin soo gaarsiin waqooyi oo dhan dhibaato ma wada qabin. Koonfurtaa kamid ahayd dhulkii baraagaha loo sameynayo Puntland kamid ahayd. Marka haddaad ka hadlayso leedahay dad baan raaligeli siinayaa, dee Puntland inaad ku dartay dadkii laga laayay baa qasab kuwa inaan dad systemkii hore dad ku hadlaysa afkiisii oo leedahay anoo madaxweynaha waxaan dushaka u qaadanayaa wixii khaladaad uu systemkii hore galay. Dee dadkii Soomaaliyeed waxyeelada kasoo gaadhay oo dhan baa markaa la rabaa. Dadkan kale raaligelinta siinayso ma dadkii shacabka ahaa iyagu waxba galabsan ee ku dhintay dagaaladii mataqaanaa jabhadahu ay dowladdii kusoo qaadeen iyagoo ciidamo Itoobiyaan adeegsanaya inay Itoobiyaan Soomaaliya inay dumisay rabtay, Soomaaliya inay Itoobiyaan dumisay rabtay, dadkii iyagoo ciidamo Itoobiyaan iyagoo adeegsanaya waddanka kusoo duulay ma dadkaasaad siinaysaa mise shacabkii? Haddaad shacabkii ku dhintay iyagoona ka mid ahayn oo xabaduhu la kulmeen oo madaaficii la isdaafsanayay la kulmeen, haddaad siinayso boqolkiiba boqol waa ka xunahay dadka ku dhintay maalaayacniga. Dadkaas dad siyaasada gaara lahaa oo dowladda Soomaaliya afgembiyas lahaa oo dana siyaasiya u baxay ay halakeeyeen. Waxaan leenahay naxariistii jannaa ilaahay uga baryaynaa. Laakiin dadkii iyagu dagaaladan huriyey ee hogaamiye kooxeedyada ahaa, haddaad leedahay dadkii baa siinay, adeer dadkaas dadkaygii bay qabaan, dadkaygii bay xasuuqeen, dadkaygii bay xasuuqeen iyagoo Itoobiyaan wata ayay xasuuqeen. Marka bal ku soco dadkaas waalaynaa intii dhimatay iyo intii dhaawacantay aan raano taariikh xun bay ahayd wixii dhacay. Waa waxaan soo marnay runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duushay ma ahayn, waa run wey, koonfur oo waqooyi ku duushay ma ahayn, waqooyi oo dhan laguma wada duulin mar laba. Haddaan usax koonfurna waqooyi kuma soo duulin, system baa soo duulin sax. Walaa khadka u yaro kaadiya hadda ma qabanayo, weli waxay socdaa furayaintaas aan gaarsiino walaalahayn reer waqooyi. Idinkaa ila qaadataa
aan gaarsiino walaalahay waqooyi war ninkan ha loo sheego waqooyi waa koonfur oo kale dad badan baa degan beelo badan baa degan cidda aad raabteed raali gelin siinayso cidna cid dushaas kama saarna waxa tiraahda dadkii oo falkaasi falkaas ku dhacaan raali gelin siinaya iyagana waxay geysteen baa loo raacayaa marka waxa laga rabaa Muuse Shaani oo maanta nool oo madaxweyne sheegta ama maamul hoggaamiyaha oo la hubo dadkii uu laayay isaga ku cadahay raali gelin ma bixinayaa horta ka tan mise ma aaminsan yahay inuu wax dilay nin aan aaminsanayn baa inuu isagu wax laayay oo dagaalo sokay huriyay oo dad shacab laayay oo Isaaq dhexdiisa Isaaq la xasuuqeer dhexdiisa isaga dagaaladii huriyay Isaaq dhexdeeda garxaj lagu qaaday Maryo Aroolka iyo Looran jiray iyo garxaj beeshii garxaj rigi huriyuha intaas oo shacab inta la leeyahay dawladda Soomaaliya naga laysay in ka badan bay ku laayeen isagii ciyaaray ku laayeen magaalooyinka Hargeysa iyo Burco dad shacab aha waxa lagu dilayna waxa ahayn mansab iyo siyaasad marka Muuse Bixiye iyo horjoogayaasha kale ee la halmaala ma ka bixinayaa raali gelin dadkii shacabka ahaa ama beelaha Isaaq ka soo jeedaan garxajis meesha boqortooyada garxajis ha ka soo jeedaan ama ha ka soo jeedaan beelaha Gadeebuursi Wasangeliyo iyadoo shaarkii SNM la adeegsanayay ciidamada Itoobiya lagu xasuuqay oo ugu dambeysay iyadoo maamulkani jiro in kala shaale dad dhan oo beeraha ugu jooga lagu xasuuqay ay ugu dambeysay de adeer ha kala cadee baa kulana hadduu ninkan isagu raali gelin bixinayo oo Soomaaliya oo dhan ay iscafinayso waa la gartaa laakiin dagaaladaas waqooyiga ka dhacay waxa hormoodka ahaa Muuse Bixiye maanta jooga oo live oo la wada yaqaano wuxuuna la soo taagay uu saxsan yahay intuu isla saxsan yahayna una ka yeelamayna raali gelin cidna la siiyo saasaa la isla ahaanayaa wala isla demsinaanayaa laakiin Soomaalidu maalintii u soo diyaar galowdo in la iswada saamaxo oo ninka sabaniga ka dhinta uu iloobo ilaa dad baa maalin kasta xabaalo soo faqda xabaalahan dad kale soo faqo horta ma taqaanaa farmaajo xabaalahan la soo faqo maalin kasta ee gabilay agteeda iyo Hargeysa qayb laga soo faqo ma taqaanaa waa xabaalihii qaxootiyada dadkii ku jiray lagu xasuuqay SNM ku xasuuqay wuu yaqaanaa Muuse Bixiye dadkan meeshii ku laayay maalintii rabo inuu dad soo faqo maalintii uu dadkan toogtu garanaya meeshii baa saa loo xaarxaaraa waa la soo saaraa waxa la yiraahdaa waa dadkii ay dowladdii hore naga layso dadka lagu warqacsadaa dadka lagu qiraysiya dowladdii Soomaaliya dad ma ku laysay Hargeysa iyo Burco haa ku laysay dadka ay ku leenaysay intina shacabka ay soo gaarin iyay hayeen waa jabhadihii oo ka dhex dagaalamay dadkooda haduu gurigaaga hadda soo gasho oo tiraa xabad baa ka dhex tuuraya de adiga carruurtaada laayay ee ninkii ciidanka hamalay kuma yaqaanay ciidanka koonfur baa laga keenay oo qoyi buu ka yimid dhukiisii ma joogo haddaad guriga kasoo dhex shuud adina waa lagu soo ridaya dadka badankooda waxa lagu laayay dad masaakiin oo shacaba baa laga soo dhex dagaalamayay jabhadihii soo dhex galeen oo isku soo dhex biimeeyeen inay awood ay dowladdu kula dagaalamaan ma haynin runta hadda la isku sheego marka nin dadkiisii halaagay oo haddana ilaa maanta la taagan xabaalo soo faq la joogo dadkii kale way iloobeen dadkii laga laayay oo dowladdu waxay iloobi karaa laakiin nin og dadkii oo meeshii ku laayay soo faqay maalin kasta oo Soomaa adduunka iyo Soomaalida ka iibin adeer waa sanaqaana anaga been yar isku sheegtay qoy baan wadanahay dadkana la laayay la sheego qaybo ka mid ah waa jiraan waa xaqiiq weeye badankoodu laakiin waa qaxootiyadii absamo u badnaa ee deganaa qaxootiyada agabar ilaa iyo mataqaana dhulka deganaa dadkaasaa la laayay bahayd oo ilaa maanta la soo faqay meed fog maxaa lagu soo faqay meedka Burco maxaa lagu soo faqay dad waa ciirgaab loogu soo faqwaayo waa berbera loogu soo faqwaayo ma jirto waxba kama jiraan waxaan dadka Soomaalida lagu mataqa lagu awl ku xasadaa dadka Soomaaliya laga dhaadhiciyaa in xasuuqyo daran meeshan ka dhaceen war dadkii cadday dad dinteen iyo dadkii SNM laysay maxay u kala duwan yihiin SNM oo jabhad ay u yaqaanaan dadka qaarkood mushaahidiin u yaqaanaan dadkii laayeen ee xaqdarada ku laayeen iyo dadkii dowladdii Soomaaliya ay laysay maxay u kala duwan yihiin waxba kuma kala duwana labaduba dad shicib ay ahaayeen haddaan xaqooda la wada doonayo oo laga wada garaabayo oo raaligelin laga bixinayo khaladaadkii xilligaas dhacay wa falilla alxamdu laakiin dee adeer dadna fataatiira noqon maayaan dadna maalin kasta meelaha lala wareegi maayo oo la oran maayo waxbaa la laayay waxbaa beri baan la xasuuqay oo kulba dowladdii Soomaaliya timaada calaykum salaam muqtar dulmadii soo dhowo boqortooyo daadir waxa ka yeelmeen farmaajo aadna laga dhageysan maayo wallahi oo billaah laga dhageysan maayo gobolada waqooyi
beelo kala duwan baa degan beesha u jeedo ama raali gelin bixinaysa beeshaas raali gelin siinaya ay waxaas ka soo gaaray adeer Soomaalidu sidoo kale ma saaran way isii duushay kuma sii tahay adeer and balandama istirno farmaajo waabani waxa uu geeyay baa dhanka kale dadkii iyaga naftooda qoyaha watay oo dagaalamay iyagu naftooda cudurdaar baa laga rabaa inta uu ku saxsay dadkii xataa dagaalamay buu dhah cudurdaar baa laga rabaa laakiin dadka dagaalamay cadeed yar ee qoyo dhan nima dagaalamayeen oo qoyo dad baan tii Ethiopia soo kaxaysteen acti mariyay dadkii shacabka yeena waxba galabsan marka aniga aniga ugu sheekeynay dawladda Soomaaliya la isay oo aan ka dagaalanay oo anagu Ethiopiaanta dadka lagu soo kaxaysanay aan dadkii kale ku xasuuqnay adeer xasuuq waxba kama duwana farmaajo sheekadaas way kula dhacday dadka waxaan tusayaa video Muuse Biixi oo dagaalowga ahaa la wada yaqaano isaga oo diga arkaysa ani kala ma waa Muuse Biixi weey Muuse Biixi weey oo brown wata oo dadka shacabka ah aan qof dhaafin islaan duqa gabar yar ilma caruura dumar waxba ma dhaafayo waa Muuse Biixi weey marka Oo yaa ni tusna soo soo dhawaan tusayna oo kale. Waa kan soo hadlay hadda. Niga farmaajo niga si na qeyl u sameeyse laga aqbali maayo. Waa la kulmi kartaa waa Soomaali madaxweynihiisa baa tahay. Cidna kama xumeyn markii aad ma taqaana kula kulantay Addis Ababa cidna kama xumeyn. Kaasi madaxweynihiisa la kulmaan oo arkayna anay. Umada Soomaaliyeed oo Maxamed Xuseen oo adiga madaxweyne waa aan xadka telefoonka aan u furi doonaa ishaala dadka waliba dadka kasoo jeeda gobolada Waqooyi inuu si waxa uu soo dhawaa waxa wal aad balay ugu baahan inay ka qayb qaataan barnaamijka loogu fayso waayay kugu dambeeyay la ku celin doonaa marka muus hal gaarsiye farmaajo gobolada Waqooyi hal beel ma degana gobolada Waqooyi duushis kama saarna dadka dadka raali gelinaysa gaarkooda raali gelinaysa iyaga dhixdooda waxyaab badan kala tirsanaya oo kala qaba khadka wax badan kuma jirayo khadka walani furaya wax soo qayb gali kartaan charger ka iga dhaaya malaya salaam aleekum khadki wariyay telefoonka qabanay salaam aleekum aleekum salaam alaykum assalaam warahmatullahi wabarakatuh soo dhawow waa nabi cali baan u maleynaya aadiyad baan u salaamaya ummada soomaaliyeed anwaalku waxaan u soo galay laba qodobo muhiim ah oo siyaasi ah maadaama uu nahay siyaasiinta ka soo jeeda gobolada Waqooyi gaar ahaan gobolkaasi awdal sax madaxweyne farmaajo inaan anigu sheego fariin fariintaas oo ah gobolada Waqooyi markuu leeyahay gobolada Waqooyi waa shan gobol weey deegaanada dhibaatooyinka ka dhacday shabeelada iyo dawladda siyaasiga ah sax waxa weeye Ibraahim Hargeysa iyo dawladda Xareegaabo sax marka hadii uu cabanayaan nimankaasi beesha dhaxaysa qalaydhaho anigu kama xubin cabashadooda iyo cid ay ka cabanayaan oo mid iyo qusaysa sax laakiin madaxweynaha waxaan u leenahay farmaajo mid laga aqbalayo laga yeelayo marnaba maaha oo loo dul qaadanayo inaad iska tiraado gobolada Waqooyi ba raali gelin ka siinaya adeer anagu dawladda Soomaaliyeed cabasho aan u qabno sax niga khadka ka go'aan maleeyaa ka dhowr qof iska dabacay ninkaas labiil baan ku celinayaa hal mar khadka siinaya ilaad farsamo awgeed buu khadka uga baxay
waxa rajayn inaan ku soo laabto. Ha Nabiil ku soco, khadka iga go'ay ku soco ku soco. Khadka go'ay markaa walaal waxaan u sheegayaa walaal wax weeye. Dhibaato ka jirta gobolada Waqooyi, dhibaato ka jirta haddaan u dirsay farmaajo oo indhaha iska qarinayo. Wax laga aqbali karo laga yeelayaa qaratay maaha. Saad sheegtay waa sistemkiisii aad barree. Deegaanada Puntland dhibaato ka geystay, Koonfur Soomaaliya dhibaato ka geystay, system military buu ahaa oo xukunka dowladnimada ilaalinayay. hase ahaatee wuxuu waa dhacay. Ummadda Soomaaliyeed waa iswada dishay haddii la is-cafinayo. Waxaan leenahay farmaajo cafiskaasi aad fidinayso gobollada Waqooyi inaad tidhaahdo maaha ree odol kuma jiraan. Waxa aanu dowlad Soomaaliyeed iyo dhibaato ay u geysatay oo lagu xasuuqay ma jirto. Haddii isaa ka cabanayo dowladdii hore si aad barana welcome, waa mid iga khusaysa taasi. Aragtidooda iyagaa ka hadli doonaan, iga ima khusayso. Laakiin anigu waxa i khuseeya farmaajo inuu jeebka uu warqad intu kala soo baxay uu waxaan reelo gelinaa gobollada Waqooyi mid aanu ka yeelano oonu ka aqbalano oonu ka dhagaysanano maahaban leeya tanna siyaasiyiinta aan gobollada kasoo jeeda. Waan aad baan aad umahadsantahay barnaamij qurux badan oo qiimo leh oo xaqiiqada iyo runta ka hadlaya Soomaalida runta ay nacabtay. Runi laga wada hadlana waa muhiim. 1991 dad baa dilay iyo buuramay xeebtaooda lagu laayay. Waxaa galabsadayna waxa weeye Muuse Bixiina kaa ninka la yidhaaho. Dhibaatadaasi dadkii geystay maanta iyagoon garaabayn oo ilaa alaan maanta dadka faqash u yaqaana ma aqbali karno marka inuu farmaajo Muqdisho kasoo yidhaaho gobollada Waqooyi baan raali gelinna. Waxaanu aqbalana maaha, waxaanu yeelana maaha. Cidda cabanaysa iyo ciday ka cabanayaana iyagaa khusaysa ma duraya anigu. Nimankaas hadday ciday doonaan ka cabanayaan iyo haddii kalena iyaga waa mid iyaga khusayso ka hadli doona. Aad baan umahadsantay. Aad baan umahadsantay Nabiil, aad baan ku salaamayaa. Kaasi noocaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka gobollada Waqooyi Galbeed iyo Awdal ee beesha Buursi saa uu ka dhawaajiyey wax ay ka tirsanayaan gobolladaasi, gobol ay ka tirsanayaan dadka Galbuursi dowladdii Soomaaliya ma jirto. Marka gobollada Waqooyina magaca wala wada wadaaga farmaajo looga yeelay ma inaad dushaas ka saarto dadka. Asalaamu calaykum, soo dhow walaal. Waalaykum assalaam. Waalaykum assalaam. Waa ku salaamay horta Suhayb. Laba qodob baan u kala saarayaa raali gelintan uu farmaajo intuu Muqdisho tagay uu soo raali geliyey. Horta marka koowaad farmaajo wax iskaga qasan waxa la yidhaahdo gobollada Waqooyi. Farmaajo haddii uu mid u socdo mise haddii kale farmaajo haddii uu u socdo xukunkiisa kasii dhammaanaya inuu ummadda Soomaaliyeed uu kusoo jiito Waqooyi baa raali geliyey, Waqooyi baan keenayaa, isaga siyaasad u qaasa waay. Laakiin haddii uu u socdo inuu raali gelin bixiyo adeer ummadda Soomaaliyeed, xukuumaddii Soomaaliyeed ee awoodda lahayd, dadkii riday Waqooyi ma ahayn beel bay ahayd. Runta marka laga wada hadlo dadkii xabadda ku ridayna beel bay ahayd. Haddii uu isku darayo dadkii xabadda ku ridayay iyo dadkii magaca Soomaaliyeed calanka buruuga ah difaacaya, haddii uu isku darayo taas isaga ayay aqoondarri u tahay, taariikh xumana u tahay, beel madowbuna taariikhda ummadda Soomaaliyeed ka galaya. Farmaajo waxaan wada ogsoonnahay waxyaabihii uu ummadda Soomaaliyeed kusoo jiitay, maantana heerka uu taagan yahay waxaan wada ogsoonnahay in iska dhaaf wixii ummadda Soomaaliyeed kusoo jiita uu qabtay ah in maanta uu hal shay oo lagu xasuusanayo aanan xumaan ahayn aysan jirin. Maantana wuxuu farmaajo sii cadeeyay uu qalinka kusii duugay. Awal waxay ahayd koonfur inuu xumaan uga tago, laakiin maanta wuxuu qalinka ku duugay inuu Waqooyina uu xumaan gashado. Laakiin taas waxay noqonaysaa wax baalka dahabka u galaysa oo taariikh madow oo bar madow aanan weligii ka hadhin. Farmaajo hal mid ayuu ummadda Soomaaliyeed Waqooyi degan ay ku cafin karaan, laga rabaana maanta inuu ku qasban yahay inuu sameeyo. Xaqiiqaduna waxay tahay ummadda Soomaaliyeed haddii la dhaho Waqooyi degan way badan tahay, waa 5 gobol, dadka deganna waa la yaqaanaa. Iska dhaaf
dad la laaye ah meeshaan in qofba lagu dirinna ummad Soomaaliyeed oo dhan markhaati ka ah wixii dadka ummad Soomaaliyeed meesha degan oo qoyi degan ay dowlad Soomaaliyeed ka dishay waxa ka badan inta iyagu iska dileen sax hadii siyaasadda lagu xoqanayay waa la laaye iyo waa la dilay iyo waxaan hadii farmaajo wixii laga rabo oo isagna uu ku rabo inuu ku soo noqdo sanadka dambe doorasho inuu ku soo noqdo taas wax u suurta galaysa maaha waxaan leenahay farmaajo madaxweyne ummad Soomaaliyeed baa lagu doortay adiga oo maanta bag madow ay kugu taaloba haddana ummad Soomaaliyeed calanka buluuga ay kugu taageereysa laakiin maanta wax kalsooni oo wuqooyi kugu dhiman ilaa aad raali gelin ka bixiso ereyga deelqaafka ah ee beelaha wuqooyi degan aad ku tiri adiga oo waji ka samaysanaya nin iska dhaaf dadkii la degane gurigiisa iyo reerabtigii iyo reetolkii heshiisiin kari waay ee hargeysa caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed ka dhex lahaa anigoo wax dili ka duco qaadan maayo intaad xamashi sababo jooga nin orow aad sababo jooga intuu isku keen keenay aad hoos ula shirtay adigoo ummadda bari iyo beedka kaa qabaraya ninkanad ku xigtaa dalada ku soo ahmed ha marka haddii uu ka rabo waji nin hargeysa dhexdeeda ka dhex lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo sax ma taariikh qoran wey waji ka rabo taariikh gaal madow buu ka galaya ummadda Soomaaliyeed waana la xasuusan doonaa haddana wax uu soo noqonayo iyo waji uu kaga helayo waqooyi toona malahan wajigiisi saas uu kaga dhintay ilaa uu raali gelin uu siiyo beeraha waqooyi degan oo dhaho idinkana xaggiini iyo magtiini baad helaysaan ilaa ninkaas uu la shiray ee dhiig aabka ilaa maxkamad la saaro farmaajana maxkamad baa suugaysa hadalkaasina hadal la iskaga daba tagayuu noqonayaa maxkamadna lala haysado noqonaya waa dhamaada marka intaas aan ku dhaafayaa insha allah waku salaamay aad baad umaasantay heli ku maasantay saan oo qalada qaaday hay ninkaasina fikirkiisu ku dirsanayay topican topic la dheelsan kara maaha adeer cidna dhulkayga iyo dadkayga asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu sore khadka jaamaha waa igu soo celcelisay laakiin hadda ku soco si toosad ugu jirtaa sheekh warsha ibn salaam mujaahid dadka ku jirana waan salaamayaa 130 qofool aan sheer garay haddii dad xalaalatiin waa hadda ku socda barnaamijka ninkeen la hadlay ninka ma aha waa suudaanka bariga galbeedka afrika waa halyeeyii weynaa weeye ku soo celiye waa suudaanka bariga galbeedka iyo bartaa afrika codkayba garanaya dadkan waa dad maskaxdooda markasta ku soo noqnoqdo waan mujaahid waxa leeyahay farmaajo hadalka uu yiri ujeedada ama nuxurka laga leeyahay oo dhan ummado dhan way fahantay sax farmaajo khaladka wuxuu ku galay wuxuu odhan lahaa waqooyi tuulayaa beesha isaaqba afis ayaan weydiisanayna intaas un biska diidana laakiin farmaajo uu khashifmay farmaajo hadduu wuxuu doonayaa waxa u dhiman sanad wax ka yar baa u dhiman waalaykum salaam ibraahim soo dhawow caftaa xabane dadkan beesha dhexe ee jeegaanta quraysu haysta muuse gacan ku dhiigle ayuu doonayaa waji inuu ka samaysto muusena jirbuhu qabsaday farmaajo waa la iska ogayaa markay kulmeen 40 daqiiqo is haysteen marka farmaajo hadduu waji ka samaystay beerihii kale la deganaa dadkan isaaqa aaway dadka horta isku wada mid maahay jeegaantan quraysa dadkii jaarkii aaway dhulmaante wasangeli aaway gadabuursigii 40 milyan aaway war dadkani farmaajo wuxuu ku socdaa waaliba ku dhow yahay marka farmaajo waxaa leenaha hadalka haddaad raalligeli ka bixin had iyo habeen fadhiisan maysi waxaad ka cabanaysa beesha isaaq baa la xasuuqaad ka cabanaysa godkaaga ayay biyo kugu soo galayaan mujaahidaad baad u maadsan tahay aad adaa mudaa adaa mudaa mujaahid aad baa ku salaamaya sida fiican inoo qalada aad waa la socotaan dadka fikradooda arrintaasi waa arrin saameyn ku yeelanaysa taageeradii uu ka haystay madaxweyne farmaajo gobolada waqooyi waxaan kuu sheegaynaa farmaajo nin marka horeba ku diidanaa oo goon uu goosad iyo soomaali baan kala goynayaa lahaa waxba ka adeer kuusoo kordhin maayaan qulana dadkii adoona waxba u qabanin khadar waad soo wacay karaa telefoonku waa inii furan yahay khadku waa toos buu furan yahay dadkii adoonan waxba ku tarin laakiin soomaalinimo
iyo madaxweynenimo sharaf kuu taageeray maalinkaasay ku difaacay inaad ula timaado musanaab iyo sheek carureed iyo gobolada waqooyi baan raali gelinayaay adee raali gelin anagu kagama baahn soomaalina inay raali geliso ugama baahnin bcause dee soomaali waxaan ka tirsan inaaba jirinba soomaali dhaladaan nahay niyadan soomaali ka nahay weligee soomaali inay kala baxdo ama inay xumaato ama dhibaato soo gaadho ma rabno laakiin raggii dadkayga qaba ee laayay inaad tiraahdo maanta raali gelin baa siinaya cafis baan ka dalbanayaa adeer anaga waxna qabta maaha iyaga haddaa toos leedahay isaaq weliba dusha iskama saarno maanta magaca isaaq waa lagu qaraabtaa raggaa jeegaanta la yidhaahdee labada beelood ee jeegaanta la yidhahda de haddaad raali gelinaysin oo labada beelood ee lafaha soo faqdo oo idhahdo waan la xasuuqay haddaad raali gelinaysin sidooda u raali gelidee midda kale dadka waxaa ka daba geynayaa shirkii ka dhacay haddii sababo ka dhacay madaxweyne farmaajo iyo horjooga muuse biixi ay ku kulmeen waxyaabaha looga wada hadlaya waxaa kamid ahaa sidii beesha muuse biixi loo siin lahaa xilaalka ugu badan ee waqooyigu ka helaan soomaaliya sidii ra-iisul wasaare ku-xigeenka maanta oo ah nin kasoo jeeda beesha garxajis looga bedeli lahaa loogu bedeli lahaa nin kasoo jeeda beesha habar jeclo ama beesha habar awal loogu bedeli lahaa sidii loo joojin lahaa jidka cusub ee laga dhisi doono wadada jabuuti tubor ama jigjiga sidii loo joojin lahaa maadaama uu carqalad dhaqaale ku noqonayo dekedda berberaad waxyaabihii oo muuse biixi jeeb kala soo baxay uu farmaajo hordhigay kamid ahayd markaa farmaajo isagu wuxuu arkaa inay waqooyi mataqaana isla socdaan waa la tusayaa dhowr dabadhilifa oo magacyada dadka kale watana dhinacyada lagu wataa markaa farmaajo yaa lagugu sirin baa kuleenahay hadalkaasi maanta meeshaa ka sheegtayna gef aanu aragnaa haddaan nahay beelaha waqooyi degan aan ahayn beelaha jeegaanta ee u waashay mataqaana wax soomaali la kala gooyey iyo sheeka muusanowga ku wareegeysta marka magacaaga iska xumeyn baa kuleenahay dadka khadku waa weli waa ku jirta si toosaan ugu jirnaa asalaamu calaykum asalaamu calaykum waalaykum asalaam su-aal aad baan isalaamay adigi iyo soomaaliweynta meesha ku jirtaba waan kaa qaaday waa kaa qaaday dadka ucadee xagee kasoo jeedaa walaal walaal waxaan kasoo jeedaa gobolka harowa gaar ahaan degmada dambal baan kasoo jeedaa waxlaadlaysa waa gobol cilmi kahila kusoco waa gobol cilmi kahila boqortooyada samarona kusoco hay maxaad ka leedahay arrintaas maanta oo uu farmaajo sheegay oran lahaa odagan farmaajo ee madaxweyne isku sheeg ah haddii aan ka hadlo ele dadkan gobollada uqooyin ayaan raaligelin ayaan ka codsanayaa oo inay iga soo jawaabaan leh de adeer waxaan ka leenahay anigoo maxaada ku hadlay afkii ree awdal de adeer annaga siyaad bare waxba nagu musameynin dadkana ina lasku soo isku laakiin anaga waxa laakiin waxa xasuuqay boorama waa waxa weyaan ninkan maxaada jaahilka askariga horjoogaha hargeysaka ee xasuuqay dilo iyo boorama horta isagu raaligelina kasoo bixiyo anagu kaasaan haysanaaba kaasaan la xisaabtamaynaa laakiin waxay dowladda ay soomaaliya ay nagu samaysay iyo siyaad bare waxaas waxba kama jiraan maale sax waan gartay hadii uu farmaajo sheegay inuu raaligelinayo kaa qaaday walaal gabadhaasi way ka baxday khadka laakiin fikirkeeda way dhiibatay qof kasta fikirkiisa waa xor weeyey soomaaliya o dhan baa isdaldagaashay soomaaliya o dhan baa wax isgaarsiisay intii waxaa la yidhahdaa dowladdii siyaad barre ay u geysatay ummadda soomaaliyeed waxaa ka daran intii ummadda soomaaliyeed ee dhexdeedu isku geysatay soddonkaa sannadood ee dagaalada sokeeye waddankeena ka socdeen markaa iscafisku maaha inuu ka yimaado madaxweynaha keliya maa waa in ummadda soomaaliya meel isku timaadaa laysku cafiyaa laakiin anigaa laydilay keliya cidna laga yeeli maayo qof kastaba waxbuu geystay kamaanta waxbaa laydile leh waxbuu dilay isagaoo dad shacab uu laayay markaasna dadkii shacabkii tan waa loo ogol yahay oo cidna uma diidana in raaligelin isaga la siiyo laakiin dadkuu dilay baa laga rabaa isna inuu raaligelin ka bixiyo waanu ka bixinaynin dee waa laisla akhra sheegaya markaas
خطك التلفون هو جام ولي ولمبرة دي وسوع علنا هي إتان مشكو صنع وقسي بحيا لكن قبل هذا بقوي دوس إس كم سعر أنت سكو علنا فرماش أنا ربنا إنه قيسينه قبل هذا بقوي دوس إس كم سعرنا تات حتى تري قلنا سجارة أو سجارة كعيسة عوضي أو يريد دولة دي سوماليات بانو تري قلنا كربنا تم جوعك الشيء وعرب باب واحد ترى هذا دتك قف دتك هاسي دتك عمله هاد كنا عمله هاسي أحسوقه أسكن عين بنهالي قلنا لكن قبل هذا بقوي إن مجا علاو أديك شو ده قبل هذا كفرع إنه دوش إس كم سعره ما أنت بتش لاني شو بلان ما دوش إس سعره كريم دتك هالفيديو كلام لو ده جينا ani frame khadka la hadoo ani frame waxa baxay aro deeqo aan ku sii daraya qof kasta inuu ka soo qayb galo it's too late waqtiga bay tahay marka aad u taaba ma tuso galay inaan u cadeeyno farmaasho in gobolada uu qoyay degan yihiin beelo kala duwan ay degan yihiin aan aan laga dageysanaynina inuu yiraahdo beel gobolada uu qoyay dhan baan siinaya because gobolada uu qoyay ma aha kuwa raadigan raba waxay rabaan dowladnimada Soomaaliyeed in la soo gaarsiiyo maam goboleedada uu qoy konfur ka socdo in la soo gaarsiiyo waxyaabo badan bay ka sugeeyaan salaam aleekum salaam aleekum wa aleekum salaam soo dhow walaal waa dhawaay inaad sidaygu aad baa ku salaam waa ka qaaday walaal waa ka qaaday soo dhow waa gabyaagi weynaa weyn ninkan guhaag waabla weeyay ku soco maxaad ka leedahay ninka farmaajo eriga maanta hadal kaas ku soo bax horta waxa weeye ninka farmaajaa wuxuu tixraacay on hadalkan waqooyiga ah ee mataqaana ummada waqooyiga keligeed si kootay ee ummadihii kalena afka qabatay ee isku sheegaysaba inay yacnee tin iyo cirib ayadu degto dhibta farmaajo ma aha weeye ummada waqooyiga degan ayaa ayagu xaqooda aasay muuqan waayey teeda kale iska tegay dad marti ah oo u dheeda Soomaaliland iyo waqooyiga laga xigsado markaas waxa weeye horta arrinkaas arrin naga inoo yaala ma aha waxay saahayd inuu yiraahdo beesha wax la gadilay sheeganaysay maxaa dhaahdaa ay xasuuq loo geystay ayaan ka raali gelinaynaa ayaga qudhooda waxa weeye dad ay xasuuqeen dadka ay xasuuqeena ayaga aamusay wax loo baahan yahay marba hadii madaxdii mataqaanaa Soomaaliya ay dhahayso qabiilka waa la xasuuqay oo waanu raali gelinaynaa inay madaxweynahan hadda mataqaanaa ay beeshaysaa musabbiix la dhaho inuu isna raali gelin ka bixiyo oo dadka reeboorama iyo reer dilay iyo dhamaan bangada bursiga waxa xasuuqay ay ku qasbaan inuu raali gelin bixiyo because ninka wixii laga arko unbaa lagu dhigeliyay inaad ma garatsayo sax marka waxa weeye khaladku waxa uu ka jiraa xagga kan ilaynu runtay soo sheegnaa qoman dadkan boorama degan iyo dila iyo gudbiga Soomaaliland waa inay mataqaanaay u xisaabtamaan oo mataqaanaay u xisaabtamaan sida kuwan ay la degan yihiin maxaan idhaahdaa lafaha ayda iyo waraabaha soo faqay ee dhahay oo xasuuqay ay noo geysatay dawladda Soomaaliya xagga kan waxa jira dad caadi ah oo ay xasuuqeen la garanahayo oo nin waliba ka weeyo 2 iyo 3 dhigi karo maxay uga aaminsan marka maalin walba waxa weeye lafa ayba lagu aqbisaa iyo waxaan aan garan karin si fiican buu ilaah laniga dadkaas ka soo jeeda gobolada waqooyi dadka laga laayaana dadkiina kor u qaadaan oo soo sheegtaan oo document garaysaan oo gudbisaan oo maxkamadaha gaarsiisan aad baa ma tahay walaal waa qof salaamena ayay adduun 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 halo salaam aleekum aleekum salaam aleekum salaam yaa waa ka qaad walaal soo dhawo wala socotaan malaya barnaamijka adiyad wala soo adiyad yaan guriga galan jalaal ahaayo taariikh waxay ahayd xag raali gelinta Soomaa ahayn iyo adu ma gowlada qoyba kasoo jeeda misa oo gowlada qoyba kasoo jeeda ahay saax ku soo marka maxaad kale arintaas farmaajo lig gobolada waqooyi ba raali gelin siinaya gobolada waqooyi dus kama saarna haddii dad gaar ah tirsanayaan dawladda Soomaaliyeed wax ka tirsanayaan dadka gaar ka ina la raali geliyo meenahayn meen la ila gobolada waqooyi oo dhan ba la soo saara yorta in hadal bar hadal hada ku soo qabanaya adu hada ku soo qabanaya ku soo ani war warto waxaan arkaa inay arin
dawladda Soomaaliyeed ee wada socotaayo dadba in dawladaba tirsanayay arintan ee ah in xasuuq loo geystay gaar ahaan hadee golada qoysma saarna waa arun oo beesha dhexa looga jeeday laakiin specifically iyagu daan waxaan aaminsanahay maadaama dawladdu ay dawladda dib u heshiisiin tahay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay in la iscaafiyo inuu ahaa qaraar masiiriya in hawsha iyada la sameeyo waa mid talabaysa waxay tahay new iscaafintu waa arrinta ugu muhiimsan ee dalku ku macnaha ku unkami karo ay tusaale ahaan Hutu iyo Tutsi waa islaayeen laakiin waxaa la qaatay wax la yidhaahdo qiraal in la isla qiro in macnaha ay dhacday wax la yidhaahdo macnaha dil qorshaysan oo dad gaara la dilay markii la isla gartay oo Hutu iyo Tutsi ay isla garteen maanta waa adiga arkay Rwanda halkay marayso marka anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay qaraar taariikhi ah waxaan ummadda Soomaaliyeedna dib la isugu soo jeedayo haddii ayna siyaasadeyna uu yahay mid qurux badan talabaysa waxay tahay waa arun ummadda Soomaaliyeed way islaysay reer waqooyigu khaasatan way islaayeen waad ogtahay in dagaalo badan khaasatan beesha dhexe tusaale ahaan oo kale iyo beeraha kale ee degan waqooyiga ay isdileen oo dagaal ba-aan u dhacay laakiin 1993kii in laga guulgaaray oo nabad la heshiis dhacay oo salaan oo kale dagaaladii soo noqnoqonayo ugu dambeyntiina heshiis nabadeed uu ka dhacay magaalada lahdo ceere gaabo 1993 oo markaa lagu soo afjaray lagu soo afmeeray dagaaladii waqooyiga ka dhacay gudahaanba markii dambanay dadka ummadaasi ay kala nabad galeen muhiimaddu laakiin aynu rabno waxa weeye waa